جنرال أبوكر ورسام حوت سوين كجسو هرجد دولة جبلات كهير شبه ليس لما كان هو جامين الجماهد مالمه إلا صودا في دق دقائق كودي مجال هذا البلد وين يدق أنه هو سما ده ياسر اسمه وجود واقعين وكتنا سلي ديد مدي سي مامل كهير شبه لا وحاونا شجعين ودياروا هاي وضع هذا الولق على مدى حوينها دولة جبلات كهير شبه لعلي جود لا وحسين goobta hadalka uu kaga dhawaaqay general xood waxa ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka Soomaaliya general maxamed taaliil bixi gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeta ismaan iyo taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka militaryga Soomaaliya ee fadhiyada ku leh deegaanada dowlad goboleedka heer shabeelle xood ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wada hadal lagu dhameeyo dhamaan tabashooyinkii jiray waxa uuna sidoo kale xaqiijiyay inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dadaalada horumarka guud ee gobolka Hiiraan wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud maxay tahay waa maslaxadu marka xaq naga maqan umbaadi goob ku nahay inaan helo tusno wadadii loo mari lahaa asna una tuso wadadan wax ku qaadan lahayd وكحمهي تاس وكفر حسنة دادو مركا هاس كسر منها وقال إلا دقال لم يكرو لن يشين كرو وقال هاي عدو الباء حقا نقام مقر إلا هلو أساقي دلو قجرتا أنقي نو قجرتا سومالي قجرتا إن شاء الله حقا سوى كينينا عدة مدنة نولي بدوننا تليها عيدا كاللوكتا ملتريغا الصومالي جنرال محمد تهليل بيحي وقوبتا كهالي ايا وحا واماني قوان كاو خاتي جنرال حوت وحاونا الشيقاي ان امانكي ين نبد قليدي قود مقالة بلد وين اي ديب اصو اللابان دونتو ما دام الله سواء فجري جفتر كي دقدقا غيدو ويسنا اي او كوود قبل كاسي جنرال حوت او كسو هرجي دولد قبلات كهير شبه اللي arinta walaalkay ka dhawaajiyay Abukar xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhiim weeye insha Allah waxaan ku raadsan doonaa wada saxiran Ilaahayna aan ka baryayna Ilaahay inuu noogu soo dhaweeyo oo noogu fudeeyo arna cid walba oo baladeena caawa joogta inay kalsooni ku seexato insha Allah inay nabadgelyo u timid ay nabadgelyo helayaan marka baladweyna ee baladweynaha dibadda jira oo waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolkii iyo baladweynaha iyo anagoo dhamaan kana dadka iyaga isaysana gacmaha barkaysan adigu kula isku kaaya dirilina labada nagala shaqeeya labada nagala shaqeeyo soo gala magaaladiina abuurta lacagta aad ku bixinaysaan wadada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaada aad ku bixinaysaan kaala beeraha ku bixiya oo dadka abaareysan siiya oo ka shaqeeyo wanaaga ka shaqeeya dhammaan mas-uuliyiinta oo qaybta ka yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana si wada jira waxa ay u amaaneen go'aanka general xoodi oo wadada u furaya nabadgelyada gobolka iyo deganaanshaha magaalada baladweyne oo marti gelinaysa doorashada xilibaana ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya General Xood waxa uu si weyn kaga soo horjeeday doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Cali Guudla oo Xuseen oo uu sheegay inay ahayd mid jajuub ah isla markaana dawladda federaalku ay muruq iyo maalba ku bixisay arintaasi waxa ay sababtay in General Xood uu dib ugu laabto gobolkii uu ka soo jeeday ee Hiiraan isla markaana uu hoggaamiyo jabhad hubaysan oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolkaasi taas oo la kulahay dagaalo dhowr jeer ka dhacay magaalada baladweyne isla markaana dhex maray maamulka gobolka oo gacan ka helaya ciidamada ammaanka ee dawladda iyo jabhada General Xood oo maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo hubaysan ka wada gobolkaasi dadaalla ay sameeyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dawladda federaalka mas-uuliyiinta heer gobol iyo xubno ka tirsan dawlad goboleedka heer shabeelle ayaa ugu dambeyntii lagu soo afjaray dhaqdhaqaaqyada General Xood oo si nabdoon wada hadal ugu dhamaaday Cabdi Dacda CBA Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland